agaasimaha waaxda xuduudda shaqaalaha ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland iyo agaasimaha waaxda maamulka iyo lacagta ee wasaaraddaasi oo kormeer shaqo ku maraya qaar ka mid ah gobollada dalka ayaa maanta soo gaaray magaalada Buura ee caasimadda gobolka Awdal. Mas-uuliyiintani oo ujeedka socdaalkoodu salka ku hayay u kowrgalka shaqaalaha iyo habsami socodka shaqada maalinlaha ah ee wasaaraddaasi ayaa waxay sidoo kale howlwadeennada wasaaradda gaadiidka gobolka Awdal u qaybiyeen kaarasha casriga ee aqoonsiga shaqaalaha oo ay daabacday hay-adda shaqaalaha dowladda Soomaaliland. Waxaana ugu horreyn gacmo furan ku soo dhaweeyey mas-uuliyiintani isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka gobolka Awdal Kulmiye Maxamed Cismaan iyo sidoo kale isuduwa ku-xigeenka wasaaraddaasi ee gobolka Awdal. Qorshaha maanta u yimaadeen agaasimaha xuduuddani waa kormeer guud oo ay ku mareen gobollada iyo kaarka shaqaalaha sumadda. Shaqaaluhu aduunan sumad lahayn waxaa lagu garanayaa kaarkan IDga aqoonsigu waa qofka shaqaalaha iyo qofka shicibkiiba lagu kala garanayaa. Marka aad iyo aad baan anigu buurinayay ama aad iyo aad baan u soo dhaweynayay in qof shaqaalaha haya la kala garto qofka aan shaqaalaha haynayd ee aan loo adeegayo. Dadweynuhu markan service loo sameynayo ama adeeg loo sameynayo qofka maba garanayaan aqoonsigiis inuu shaqaale yahay, inuu qof iska yimid yahay. Marka kaarka shaqaalaha aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Qof kasta oo shaqaalaha ka mid ahna qoortu sugnaan doonaa, wuxuuna kaga duwanaan doonaa dadka kale. Marka kaarka shaqaaluhu waa astaanta qaranka, qofku inuu shaqaale dowladeed yahay yuu cadeynaya. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Intaa kadib madaxda waxaan ku soo dhaweynaynaa shaqaalahii oo maanta halkan inaygu diyaar ahaa si aad mataqaanaa wixii aad noo muhiim ahee iyo aad noo wadaan iyo wixii kale iyo shaqaalahaba aan ugu kulanno. Marka shaqaalihii kuwaasoo way dhan yihiin wiil iyo gabadhba inta joogtay wixii kale kulley dee aad noo wadaana diyaar baanu u nahay waan sugannaa. Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina sharaxaad guud ka bixiyey ujeedka socdaalkoodani iyo sidoo kale kaarashan ay u qaybiyeen howlwadeennada wasaaradda gaadiidka gobolka Awdal agaasimaha waaxda xuduudda shaqaalaha ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland Saciid Cabdirashiid Maxamed. Ujeedkaygu wuxuu daaranaa kormeer iyo in loo kuurgalo hadba saad u taqaanaan shaqaalaha labada gobol, gobolka Gabeley oo noqday gobolka toddobaad ee Soomaaliland iyo gobolka Awdal. Labada gobol buu kormeerkaygu maanta quseeyey. Waxaa sidoo kale xoojin u ahaa inaanu maanta shaqaalaha la siiyo kaarkoodii shaqaalaha horutii si isuduu ka dhawaajiyey ah in qofka shaqaalaha uu sumadiisii uu noqdo oo runtii wax badan kaga duwan yahay shaqaalaha kale gobolka jooga, maadaama aad tihiin shaqaalo bixinaya adeeg oo dadweynaha u adeegaya. Runtii wasaaraduna shacabka Soomaaliland dhammaan gobollada min Lowyacadda ilaa min Baran ay u adeegto wasaaraddu dhammaan shacabka Soomaaliland adeega fiicanna u hayso. Ujeedkayguna waxa weeye kaarka maanta la idin siinayaa wax ahaan waaxda xuduudda shaqaalaha aanu agaasimi waaxda xuduudda shaqaalaha ahay inaad kaarka maanta mas-uuliyaddiisa gudoontaan noqotaan shaqaale kaarkoodii dadka adeega u bixinayeen aad u adeegaysana idinku waa inaad kala duwanaataan. Isku dress form noqonaysaan oo qof walba de dresskiisa uu labisan yahay, laakiin waxa idin kala duwaya waa astaanta qarankaad ku shaqaynaysaan iyo sumadda kaarkaad xiran doontaan. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad isuduwaha wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka ee gobolka Awdal sida milgaha iyo sharafta leh qabanqaabada leh had iyo jeer markii koowaad maaha markii labaad maaha aan gobolka ku nimiyey isuduwaha. Runtii kaaga markhaati ka caynaa in shaqaalaha gobolkaas runtii si wanaagsan oo xilkasnimo leh shaqadooda u wataan, mar walbana shaqaalihii dhammaystiran aan u nimaadno. Runtii iyadana mahad gaar ah ay wasaaraddu kaga jeedinaysaa shaqadaada qabsatay. Runtii aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo intaan raacinayaa habraaca hay-adda shaqaalaha dowladdu habraacyo badan bay leedahay. ID-gana maanta qaadanaysaa nashidna waxa la yeeyay kaarka shaqaalaha employee ID-ga. Wax badan buu kaga duwan yahay kaararka horeed haysateen ama national ID ahaado ama kaar codeyn ahaado. Wuxuu kaga duwan yahay kaarkan waa kaarkii shaqaalaha employee ID buu yahay. Marka inaad xafidaan, ilaalisaan, dhowrtaan habraaca la idinsoo dirayo ID buu leeyahay ilaalisaan ayuu runtii aad kula dardaarmaya. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Wa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saha.
warbaahinta qaranka Soomaaliland magaalada Buurama.